موسى بيحي أو أرامادي كنا وليد مقالوين كو سومالي لان دريس كمليشات كي سوصو حري ربانا إنو كو سويرارو إس إس سي سيدا وكالي خطبة دي بدح بين حاسة شام محمود وكجيدي على مسار كدني يا مدح دي كالي خطبة يمكودا سيدا محوها خيرها اللفتة قرين قرقور دني يا محوها أي مدح حاسو لما نزول تاقي دونا أنا وكسو قادنا إنه إنتا نحر كالي ندن كالي معناها سماينا يا ee ku saabsan wax ka bedelka dastuurka iyo damaca Itoobiya ku aadan ay kaga hadleen ayaa ka soo qaadanayna daawadayaal muqaalka share gareeya asxaabtiina la wadaag daawadayaal ninki Muuse Biixiyaha xaalkiisu waxa weeye ee wuxuu ahaay wan gowra amal bageeda kama waabto ninki Muuse aha maadaama ciidamadiisii milishiyadkiisii mushaar laan ku dhacday niyad jab ku dhacay oog iyo guumeysi meel oog iyo qoriligood iyo boqdar kale ay ka wada careen wuxuu soo kareystay calooshada shaqeysayaasha oramada wuxuu dareeskii balishaadkiisa u soo xiray ee oramada ku sugnayd magaalooyinka Soomaaliland timajarayaasha ka ahayd raisrayaasha ka ahayd biyaha ka dhaaminaysay gudadka qodaysay iyo baalashayaasha ka ahayd ayuu dareys u soo xiray wuxuuna doonayaa in uu SSC ku soo warayo doonayaa arinta qosol kale waxa weeye meel nin Soomaaliyeed oo Landeero Isaaq uu wax ka tari waayay oran Soomaaliya ku cusub oo dhul kale aqoonin oo canjeri Itoobiyaan cuna oo basbaas cuna oo yacni baalasha ka ergeysay burcan boora makaaha miyaa wax ka taraya daraawish waxba kama tarayo waxba kama taraya SSC waayo Soomaali iyadu baa isdagaali karta iyadu baa kala adkaan karta iyadu baa makala adkaan noqon karta laakiin oran wax uu yahay malaha oran ma haday wax tarayso Itoobiya gudaheeda Abiy Ahmed ayay wax weey tagri u soo celinayd Abiy Ahmed ayay amxaaran iyo faanana nafta u keentay goolka amxaarada ka dagaalamaysa ayay yani dagaal u galileeda u saqab qaban lahayd marka ninki Muuse ah iyo tiimkiisi waa fashilan yihiin milishiyadkiisi xuquuq la'aan iyo mushaar la'aan iyo bilaan markay wada noqdeen gidi waa tay wada bilaabay inay is wada toogtaan waad ogeyeen ayaa hor ninki istoogaray generaalka ahaa wuxuu isku toogtay istareys iyo bilaan iyo reerkiisa markii wax yani isagii ba gaajo u dhintay ayuu istoogtay markay gaajo u kala arreen milishiyadkiisi hadda wuxuu isticmaalayaa nimanka oramada ayuu rabaa dareeska Soomaaliland inuu soo xiro oo waxa weeye ku soo weeraro yeyle iyo ku soo weerar guumeys ayuu doonayaa laakiin arintaasii cashir lama ilaa waan in loo dhig doono waanuna waan arki doonaa Muuse meel Soomaali wax ka tari weyday oo Isaaq wax ka tari waa Isaaqnimo u dagaalamayay oramo maxay ka qaban waxa kama qaban karto oramadaasi waxa la yahay RSC wuxuu ahaay cashir lama ilaa waan loo dhigo hal la xasuuqo wax la qabto iyo wax la dilo hal laga dhigo hadduu oramo uu soo galiyo dagaalka Muuse Biixi hana la faajignaado calee masaarkan iyo arrimahan midnimada Soomaaliya laga tashanayo ee garowga ka socdo yaa lagu mashquulin waayo waan ognahay labeentii SSC way maqan tahay madaxweynihii baa maqan garaadadii baa garowga ku maqan marka maqnaanshahaas ayuu Muuse Biixi doonayaa inuu ka faa'iideysto qodobka halkaas aan kaga tagayaa waxaan u galayaa xagga iyo garowan aadaya calee masaarkii khudbooyin fara badan oo aad u qiimo badan ayaa laga jeediyay daawadayaal saan idiin sheegayba sidii aan ka filayay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidii aan ka filaynay inuu sameeyay waayo saan ka filayay inuu sameeyo madaxweynuhu calee masaarkaasi maadaama uu yahay calee masaar daris soo bixitaankiisa loogu hambalyeynayo haddana yacni in madaxweynuhu uga faa'iideysto gogosha labeentii Soomaaliyeed isugu imaanayso siyaasiyiintii hore kuwa hadda jooga kuwa damacsan inay siyaasiyiin noqdaan iyo dadkii Soomaaliya yacni caanka u wada ahaa ay wada joogaan inuu uga faa'iideysto midaynta dalka iyo jihaynta dalka inuu uga faa'iideysanayaan filayna wayna dhacday khudbaad wanaagsan oo madaxweynuhu ku garnaqsaday oo ku turxaan bixiyay yacni maanta dastuurka qodobo ka mid ah haddaan la dhamaystirin lahayn buuri qodobka qodobada yacni amniga ku saabsan oo kale haddaan la dhamaystiri lahayn hub cunaqabateynta hubka Soomaaliya lagama qaadin anigu waaba ka soo horjeeday madaxweynaha angal kale wax iga tusay waayo maadaama aan shaqsi iska caadi ahay oo youtuber ah dastuurna wax fiican kalama socdo siyaasadna aad yacni waa dadka ceelka guntiisa ku jira ee xilka haya unbaa naga og annagu waan ablaablaynaa oo waan saadaalaynaa mooyaane sida sawaabta ama sida saxda ay wax u socdaan dadkaas aan dhago shalay wax ummada laga dhaadhiciyay dastuurkii baa la bedelay Xasan Shaar leeg buu yacni tooshay Shaar isaga leeg ayuu tolanayaa waxaasi been bay noqdeen marka qodobada deynta qodobada ku saabsan maaliyadda
ee dastuurka iyo qodobada ku saabsan amaanka hadaan la dhameystiri lahayn deynna lama cafiyeen ee cunaqabateyn hubna Soomaaliya lagama qaadin marka dastuurka oo la dhameystiro waa dowladnimada Soomaaliya oo dhameystirantay oo ebiyantay dastuurka oo qabya ah waa dowladnimada Soomaaliya oo dhalaan oo yacni qabya ah weey marka madaxweynuhu ku saxan yahay xataa hadii dastuurka laga dhigo madaxweynaha ku xigeen hadii laga dhigo yacni hadda automatically markii la bedelo ma dhaqan galayay ee doorashada soo socota buu dhaqan galayaa doorashadaasina ilaahay baa og qofka yacni madaxweynaha Soomaaliya noqonaya ilaahay baa qofku calaf ugu daray marka madaxweynuhu si fiican ayuu qodobka u ifiyay oo yacni maanta waxa Soomaali guul waa siyaasiyiinta kala aragtida ahaa rag yacni xagga siyaasadda aan isku dhinac u jeedin oo muxuu ahay nin kasta qorshe wata nin kasta tiis uu qorsheysanayo haddana intay isku meel intay isugu yimaadaan inay yacni nin kasta suu doono u hadlo isagoon yacni is-odhanayn hebel gurigiisaad joogtaa iyo waad baqaysaa iyo saa nin kastaba inuu yacni usha meesha uu rabo uu ku dhufto 10 sano hadda ka horreysay ama 30 sano hadda ka horreysay 20 sano hadda ka hor ma dhici karin Soomaali inay bislaatay dimuqraadiyad noqotay nin kastaba sida uu rabo iyo sida dalka danta u ah ee u muuqata inuu abaarayo ayaaba dimuqraadiyada horumara marka madaxweynuhu khudba aad wanaagsan buu jeediyey Itoobiyana wuu u digay Itoobiya yacni hab bisinisa dekedaha Soomaaliya inay wax kala soo degto oo yacni iyadana badeecadeeda la canshuuro kama soo horjeedo dowladda federaalka waayo adduunka dhan baa saa ku dhisan dekedu waxay u dhisan tahay dalkaaga iyo wadamada laandhi looga ah ee deriska kula ah inay wax kala soo degaan Kenya South Sudan iyo Uganda iyo Rwanda iyo ilaa 4-3 wad Tanzania ilaa 4 wadan baa Kenya wax kala soo deg oo aan dekada lahayn faa'iiday ku qabtaa marka Ethiopia procedure ka noocaas iyo hanaanka noocaasa waan u ogol lahayn buli laakiin dekad iyo dhul baan iska qaanay bad iyo barigeedu isku aadan aniga alo Ethiopia yeelanaysa no kama ogolaanay inuu yiri wayna ku dhimanaysaa wadanka saa ku sii socoto wayna ku dhimanaysaa marka madaxweynuhu uu abaaray si fiican buu hadlay waxaa sidoo kale si fiican u hadlay ra'iisul wasaarihii hore mudane Xasan Cali Khayre isagu maba kala barbarinba luqad adag buu Ethiopia kula hadlay Soomaalidana luqad adag buu kula hadlay walow isaga yacni wax ka bedelka ama dib u eegista habraacyada wax laga bedeli doono qodobada dastuurka ee siyaasadda uu ku khilaafsanaa uu ka soo horjeedo laakiin dhanka Ethiopia si fiican buu uga hadlay waa mas-uulka ugu adag ugu hadla qaraar weeye Ethiopia markay timaado yacni maanta alayaa fiiriyay Ethiopia maanta siyaasiga ay siyaasiinta Soomaalida ugu naxab yihiin khayre inuu yahay way cadda khayre inuu yahay way cadda waayo khayre hadaladiisa cad hadaladiisa aad bay u cadcadayeen maamul goboleedada inta kale sida qorqor iyo qorqor wuxuu yidhi muxuu ahaa difaaca dalka iyo madax banaanida dalka difaaceeda dowladda federaalka u qaabilsan dowladda federaalkana waan ku raacsanahay dalka iyo dadkana ha u midoobaan buu yidhi yacni difaaca dalka si wanaagsan buu hadlay si wanaagsan ayuu u hadlay inkastoo Ethiopia uuna weerarin waana soo dhaweynaynaa sidoo kale waxaan si wanaagsan u hadlay madaxweynaha maamul goboleedka SSC Khatum si fiican buu u hadlay Ethiopia bad baan ku aranay wuxuu yidhi berigiina way haysataa badda iyo berigaba inay Ethiopia ay kala qaybiso qaar iyadoo ay yeelato qaarna yacni muxuu ahaayey ay badda inay qaato qaarna ay waddan madax bannaan ka dhigto kama yeelay inuu yidhi si fiican buu u abaaray waa geesi firdhiya waa la soo dhaweynayaa waxaana dhegaysanay oo ka gaabsaday arrintaas lafta gareer isagu badda iyo muranka iyo madax bannaani iyo waxa ka munahdin maadaama ninkaasi lafta gareen gurigiisa waa loo fadhiyo inuu ka hadlo wuu ka yacni wuu ka gaabsaday wuu ka gaabsaday Cabdicasiis lafta gareen sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni ma dhegaysanin khudbadiisa marka daawadayaal caleemasaarka iyo khudbooyinkii maanta kadib mas-uuliyiinta dalka madaxweynaha ee ugu sarreeya qaranka Xasan Sheekh ilaa kuwa martida ah iyo Deniga waxa weeye gogoshiisa la joogo shir albaabadu u xidhan yihiin ilaa caawa ilaa berrito ayay mas-uuliyiintu ka yeelanayaan waxaana laga tashanayaa sidii laga yeeli lahaa damaca guracan ee Ethiopia ay ku rabto inay baddeen iyo berrigeena ku qaadato yacni waa arrin wanaagsan daawadayaal qalbiga khayr u sheega mas-uuliyiinta intaa la eeg isku timid ee inay Soomaali mas-uul ka yihiin way og yihiin wax wanaagsan inuu kulankaasi ka soo baxo bal madaxda aan u ducayno 24 saac makhaayadaha iyo fadhi ku dirirka waan ku caayeynaa aniga baan idin ka mid ahaaday 24 saac madaxdiiba dhiiggooda saa loo cabaya war nimanka ilaahay in soomaalinimada iyo wadaniyadda
إن إلهي لابتو دو كسو دجيو بل هورتا أن أودو عينا سمد إلهي ويفرانت هاي أو يعني على مسار كان كدب الله عاو إله بري كلماء البابدو الحرينيين أو سيدي إتوبيا اللو وجيه لها دال كان الله مدين لها أي مضاحدو كتشان أيان مارك إن يعني عدود مدايسان إيا عقل مدايسان وقرأ وكسو صار أن أودو عينا مضاحدو داوضي المقالك الشرقرية سعبتنا لو ذاق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.